xarunta maamulka gobolka saaxil ee magaalada berbara ayaa saaka waxaa ka qabsoontay dhaarintii 13ka xildhibaan ee golaha degaanka degmada berbara iyo sidoo kale doorashadii mayorka iyo mayorka xigeenka degmada berbara kal fadhigaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay 12 ka mid ah 13ka xildhibaan ee la doortay iyadoo 2 ka mid ah aanay ka soo xaadirin fadhigaasi waxaa kaloo iyaguna ka soo qayb galay fadhigaasi wasiirro ka socday xukuumadda kuwaas oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed kaahin axmed iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka cabdilaahi abakar cismaan sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka saaxil xamse cabdilaahi iyo weliba garsoorayaal kale sidoo kale waxaa iyaguna ka soo qayb galay xildhibaano ka mid ah golayaasha wakiilada Soomaaliland ee dhawaan la doortay iyo waliba golaha guurtida ee Soomaaliland kadib markii la dhaariyay 12 xildhibaan ee fadhiga ka soo xaadiray ayaa guddoomiyaha gobolka saaxil oo hadalka furay waxa uu ku wareejiyay hoggaaminta shirkaasi mudanaha ugu da'da weyn 12 xildhibaan ee goobtaasi ku sugnaa kaasi oo ah guddoomiye ku xigeenkii hore ee golaha deegaanka ee degmada berbera oo mar labaad ku soo baxay golaha baashe cabdillaahi yacquub isaguna halkaasi doorasho gacantaaga ku xaadiriyay xubnihii u tartamayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo iyagu ka kala koobnaa 4 xubnood 2 u tartamayay mayorka degmada berbera iyo 2 u tartamayay mayor ku-xigeenka degmada berbera kuwaasi oo kala ahaa cabdirashiid maxamed xaaji yuusuf iyo cabdishakuur maxamuud xasan aadan dheere iyo weliba nuur cadde waxaynu ka soo gudubnay doorashadeennii sida qiimaha leh ee wanaagsan ee nabadgelyada ay noogu dhacday 13kii bishii may shalay waxay ahayd ansixintii golaha deegaanka ee degmada berbera oo maxkamaddu ku dhawaaqday si official ugu dhawaaqday maanta wuxuu ahaa kalfadhigeennii koowaad ee golaha deegaanka ee degmada berbera kaasoo aynu ku dhaarinayno laiskuna dooranayo golaha muxuu ahaa maayorka degmada iyo maayor ku-xigeenka lagu dooranayo xildhibaanada waxay ahaayeen tiradoodu 13 waxaa imika jooga 11 xildhibaan waxay dhaaftay saacaddii deadline-ku ahaa ee nagu talagalay in la isugu yimaado sidaa awgeed waan bilaabanaynaa waxay noogu horeynaysaa maxkamadda oo dhaarin doonta xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada waxaan ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta islaamka dalkayga soomaaliland dadkiisana aan ku maamulayo daacad iyo sinaan inta xilka hayo waxaan ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta islaamka dalkayga soomaaliland dadkiisana aan ku dhaqayo sinaan iyo cadaalad inta xilka hayo waxaan ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta islaamka dalkayga diinta islaamka dalkayga soomaaliland dadkiisana aan ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta xilka hayo waxaan ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta islaamka dalkayga soomaaliland dadkiisana aan ku dhaqayo sinaan iyo cadaalad waxaan ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta islaamka dalkayga soomaaliland dadkiisana aan ku dhaqayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo waxaan ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta islaamka dalkayga soomaaliland dadkiisana aan ku dhaqayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo yaa u codeynaya maayorka cabdishakuur maxamed xasan sideed ayaa u codeysay maayorka cabdishakuur maxamed xasan yaa u codeynaya beer xigeenka nuur cabdijaamac todoba u codeysay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed oo isaguna doorashadaasi kadib halkaasi ka hadlay ayaa hadallo dardaaran u soo jeediyey mudanayaasha cusub ee hoggaaminta golaha loo doortay iyo weliba xubnaha kale ee golaha deegaanka degmada berbera alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin
waxaan marka ugu horeysa u mahadnaqayaa ilaahay baa mahad leh golaha la doortay oo maanta halkan ay ku fadhiyaan 12 sida xeerka number 23 2019 ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka uu dhigayo marka ugu horeeya fadhigoodii degaan wuxuu ku waajibayaa marka uu dhan yahay koorumka fadhigo ee xeerkaasi uu qeexayo 13 baa tihiin xeerkiinu wuxuu ku salaysmayaa marka 8 qof fadhido nusku waa 3 waa 6 iyo badh qofku ma kala badhmo 7 ayuu noqonayaa balaas 1 ka saayidka hor lagu daro koorumkaasi markuu sidaa noqdo guddoomiyaha maxkamadda iyo kaaliyayaashiisana ay nala fadhiyaan buu sharci ku noqonayaa sidaasuu sharci ku yahay golahan maanta aan fadhinaa in fadhigii ugu horreeyey ee golaha degaanka uu isugu yimi uu buuxsamay sharciyadii koorumka xeerka uu qorayay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaan cabdirashiid oo isu soo sharaxay guddoomiyaha degmada hasaatir nasiibku aanu noqonin inuu isagu mayorkii noqdo degganaansho iyo gobolnimo iyo wanaagna uu ka muuqdo cunuq cunuqina aanay ka muuqanin isagana ayaa aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa aad iyo aad buu u mahadsan yahay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa aadan oday aadan oo guddoomiye ku-xigeenka shirka inta golaha isu soo sharaxay isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirka wanaagiisa golahan maanta fadhiya labadaa nina nina guddoomiyaha isu sharaxay nina guddoomiye ku-xigeenka isu sharaxay ayaa shirka wanaagiisa leh iyo deganaashihiisa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cabdishakuur oo loo doortay guddoomiyaha golaha cusub ee deegaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka nuur ayaan isagana aad iyo aad nuur cabdi jaamac baan isagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxaan aad iyo aad guud ahaan ugu mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada golahan kasoo qayb galay sida wanaagsan ee mudakarnimada ah ee maxaanku idhaahdaayey asluubta leh ee mas-uuliyaddu ay ka muuqato ee ay shirka uga soo qayb galeen kadib markii doorashadaasi soo dhammaatay ayaa afaafka hore ee xarunta maamulka gobolka saaxil waxaa warbaahinta kula hadlay xubnihii guulaystay iyo weliba xubnihii laga guulaystay oo uu ka mid yahay meyer cabdishakuur maxamuud xasan ciddin iyo cabdirashiid maxamed xaaji yuusuf ilaahay baa mahadnay subxaana wa tacaala waxaanu dhammaan u mahad celinayna dadka reer berbera ee dhammaan musharixiintii soo tartamay u codeeyey waxaanu leenahay waa mahadsan tihiin idan laali intii aad doorateen intii aad u codayseen ee aad codkiinu ku soo saarteen iyo intii caawisay ku cod ku soo baxayba maanta xilkii mas-uuliyadda anaguna saaran yahay annaga shacbigaygu waa noo mid shacbigayaga degmada berbera golaha deegaanku xisbinama matalo reernama matalo oo golihii deegaanka kitaabkaasaa gacanta naloo saaray insha allahu waxaan ummadda u sheegnay oon ugu shaqayn doonaa mahadnaqa ilaahay subxaana wa tacaala iyo mahadnaqa dibnaamaha ka imaado waxaan doonayaa doorashadu waxay leedahay hadallo fara badan oo qadafa oo dhaca ama saxa kaaga yimaado ama qalad kaaga yimaado waxaan doonayaa xildhibaanadii aan ku guulaysanin iyo xildhibaanada ku guulaystayba inaan cadeeyo ereygii aan hore u yeedhin ahaa meel ka dhacin ahaa golahana xaal baan ka siinayaa ereygaas wuxuu ahaa waa saxaafadda qaladka iskaloo etigiska saxaafadda inay ilaalisaa mihima waxyaalahan kuba habboona in qofka laga duba waa qalad weeyaan laakiin ereygaas wuxuu ahaa aniga my personal shaksiyadeeda la weydiiyey golaha layma weydiin ma soo sharaxaysa ama layidhi haa dena waxaan idhi waxaan maayarnimo ahayn meesha ma taalla baan kuodhi ereygaas qalad buu ahaa saxaafaddana mas-uuliyaddeeda iskale inay ka saartaa bay ahayd waxaan leeyahay xildhibaanada golaha deegaanku waa kuwa aniga ay doortay waa kuwa ay doortay weeye aniga anaga iyo guddoomiyeyaalka aad iyo aad baan u mahad celinayaa kuwa nala tartamayna aad baan ugu mahad celinayaa iyo raginimada dareenkaygu aad buu u fiican yahay waxaan u mahadnaqayaa wafdiga uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha mudane maxamed kaayin axmed wasiir cabdulaahi abukor iyo saraakiishii kale dowladda dhexe la socotay ciidamada ammaanka oo nabadgelyada sugayay oo warar
aan u malaynayna inaan waxba ka jirin magaalada Berbara laga sheegayey. Waxaan u mahadnaqayaa mayorka iyo mayorka xigeenka la doortay, Cabdishakuur iyo Nuur Cadde. Doorta Nuur Caan baa buu noqday, Kennedy iyo Maraykan baa laga soo weydiinayo. Waar halkaa lagu hayaabaa la lahaa. Anna waxaa la nimala lama hayee. Dee xildhibaanku go'aankiisa xaq buu leeyahay daaya. Waa kaftan intaasi, mayorka xigeenka waa soo dhaweynayaa. Waan u mahadnaqayaa golaha la doortay iyo shirgudoonka ay doorteen. Muhiimadduna waxa weeye waqtiga lagu jiro doorashada ee kuraasida la kala riixanayo waxaa jira dad isticmaala magacyo qabiil oo aan runtii jirin. Waa akhrisay 10 cashe ugu dambeeyay baa la maqlaayay, maanta baa ugu dambeysa. Kuraasidu baa la kala riixanayay, kuraasada kuwii ilaahay qoray baa helay, kuwa kalena waa rag la soo doortay oo xildhibaana oo iyaguna dee kuraasi ku fadhiya electeda. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin, aadna waa mahadsantii doorashada. Shacabiga maxaa u dirisaa idin doortay? Dee shacabiga waxaan u dirayna Berbara awalna way midaysnayd, iminkana way midaysnaan doontaa, wax dhibaatiina ma jiraan. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, wa salallaahu calaa nabiyina maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Mas-uuliyad culus baa lana saaray. Waan u hambalyeynayaa dhammaan xildhibaanada iyo degmada Berberaba. Runtii dareenka maanta jiraana waxa weeyaan dareen farxadeed. Warar badan oo iska hordaba iyo dameemanayaa jiray. Waxaan leenahay waxba kama jiraan. Runtii gacmahayna isu qabsanaynaa dalkeena iyo degmadeena iyo deegaankeenaba. Waxaan u hambalyeynayaa nimankii u tartamayey maayorka mudane Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf iyo Aadan Xuseen oo runtii maayor iyo maayorka xigeen iyaguna u tartamayey. Aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa geesinimada ay muujiyeen, gaar ahaan walaalkii Cabdirashiid. Waxaan leeyahay geesinima ayaad muujisay, ahankaagiina waa weeyaan waad caddaysay in maanta midnimo loo baahan yahay. Golahana waxaan u rajaynayaa midnimo iyo walaalnimo, annagana waxaa naga go'an horumar iyo wada shaqeyn insha allahu tacaala. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaalilan, madaxweynaha, wasiirada, ciidamada qaranka, dadweynaha, intiina soo dooratay iyo intaana soo dooranba aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Dhammaantiinna waxaan u nahay ordayda xildhibaano guud, khaasatan degmadan Berbara aan xildhibaan ka ahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta anugu waan ka duwanahay xildhibaanada dalka intooda badan, maadaama aan qurbo joog ahaa. Aan jeclaa inay sida duyadu wax u doorato loo doorto, taa oo ah mid dimuqraadi ah. Halkanse waxaa ka muuqata in maanta dimuqraadiyaddii aad iyo aad loo quweeyey, si sharaf iyo mudnaan leh laysugu doortay golahan degmada Berbara. Waxaan leeyahay qolyaha la doortay hambalyo, dhaartii aynu marray aynu kitaabka Ilaahay u marayna waa in sideedu loo wafiyaa. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shacabka gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbara iyo intii dooratay iyo intii aanu dooranba. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulillah washukrullah wasalaamullah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sallallahu calayhi wasalam. Dareenkaygu waa aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxa aanu dooranay maayor iyo maayor ku xigeen, Cabdishakuur Maxamed Xasan oo ah maayorkii hore magaalada, iyo Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde. Laba cadcad baanu isu keenay, waa Ilaahay mahadii. Tartankiina uu dhammaaday, halkaasuu ku dhammaaday. Berbara waxaa u sharaxnaa 40 qof oo din ku dhow oo ah golaha deegaanka degmada Berbara. Nasiibku annaga ayuu na siiyey inaanu codkii 26-kii hadhay 13-ka iyagana aanu xambaarro. Waxaanu ka wakiilnahay 97-kan dadkii doortay ayaanu ka wakiilnahay. Maanta xisbi uma taagna, tartan ma jiro. Tartankii wuu dhammaaday, Berbara way midaysan tahay. 13-ka iyaga ayaa u dhaaranay Ilaahay hortiisa u taagan, kitaab u maray. Waxaan u dhaaranay Berbara, waxaan u shaqaynaynaa Berbara, waxaan isku wadaynaa Berbara, waxaan u midaynaynaa Berbara, waxaan u adeegaynaa adeegayaal u noqon doonaa Berbara. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistee Star TV Berbara. Hadal.
oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.